عدالة أسود الدجية ما دام قاعد كديق لها وفل أرجع أما ما تقانا مستقبل كي لأن يرى أما دجمد وابري هو إندها كتيري ويل كي الله نحرست مرحومة وزيرة خديجة محمد ديرية أسأونا أهانين سبورتس أه أسأونا أجيشي في حالي إلى أي منطقة أنا وقتها أنت كسو إيكيسية بسم الله الرحمن الرحيم مركو هوري ومحسنتي محسلامة قود أهان ورباهين نا بارلمانكا وحنا وقم أحد علينا سيدا قروح البدنين مرول بقاد بلشيد وقاها قبترتان أنت سكدب وحن ربا مركو هوري إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا كتعسيو نا geeridina xadinta leedahay ku timid baxda sportska ee markii hore waxaan tacsiyeena geeriday ugu dambeeyay ee maxaa la dhahaa saakay ku timid aroorti ee gudoomiyaha sportska degmada waabari oo taasoo sabab u ahayd ee na nin si macna xaq dara ah shalay asagoo Soomaali xilliga 4kii gurigiisa ku weeraray halkaas dhaawac uu geystay dhaawacaasna looge isbitaalka xalay ee maxaa la dhahaa loola tacaalay kadibna ay ajishis meeshaas ku soo dhamaatay gudoomi booro waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto nin dhalinyaro oo wuxuu ahaa sportska degmada waabari ama gudoomiyaha sportska degmada waabari muddo dheerna ahaa wax badanna ka qabtay ee isu imaatinka bulshada iyo maxaa la dhahaa isdhexgalka bulshada muddana ka shaqeynayay waxaan leenahay gudoomiyaha ilaahay ha u naxariisto sidaas si la mid ah waxaan u tacsiyeynaa qoyska iyo qaraabadii ee guud ahaan bahda sportska uu ka geeriyooday gaar ahaan bahda sportska gobolka Banaadir waxaan leenahay geeri xanuun badan ahayd waxaan rabaa ayaduna inaan halkan maxaa la dhahaa fariin uga diro hay'adaha amniga ee waa ku maasiin horta inay gacan ku dhiglihii la soo qabtay sida la ii sheegayna oo hadda ku jiro gacanta hay'adaha dambi baarista waxaan rabaa aan codsanaynaa in sida u dhaqsiyaha badan loogu wareejiyey hay'adaha garsoorka macdaalada si loo waafajiyo ama loo madarensiiyo waxa uu mudan yahay looga mataqaana cadaalad gudo gacan ku dhiiglaha ninka dhalinyarada ah mustaqbalka lahaa dalkiisa iyo ummadiisa u shaqeynayay sida xaq darada ah ku sababsaday ee gacantiisa ugu baxay waxaan rabaa inaan hay'adaha cadaaladana dhaho cadaaladda usoo dadajiya maadaama gacan ku dhiiglaha oo fal argagax ama ma taqaana mustaqbalkii dhalinyarada ama degmada waabari oo indhaha ka tiray waxaan codsanaynaa in loo soo dadajiyo cadaaladda intaas kadibna waxaan rabaa haddana sidaasi la mid ah in ayadu asaguna u tacsiyeeyo mahdi ducaqabe oo ahaa asagana wiilkii allahu naxariiste marxuumad wasiirad khadiija maxamed diiriye asaguna ahaa nin sportis ah asaguna ajashiisi xalay ilaahay ma taqaana waqtiga inta ku soo ekeysiyey sida maxay toole la ii sheegana shalay ka mid ahaa dhalinyaradii ka qayb gashay ama ku ciyaaraysay kubadda tartanka isdhexgalka kaabka ramadaanka ee ka socda degmooyinka shalay galab ku soo dheelay degmada warta nabadda xalay markuu afur kadibna asaguna xanuun yar ku subaday kadibna uu halka ajashiisu asayn waxaan leenahay ilaahu naxariis mahdi nin dhalinyara firfircoon baha sports uu ahaa asagana waxaan ka tacsiyeynaynaa guud ahaan qoyska qaraabada inta uu ka baxay reerka uu ka baxay tacsidiisa asagana waxaan la leenahay waa la murugoyneynaa ilaahu naxariisto guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa labada dhalinyaro ee mustaqbalka wanaagsan ku lahaa bahda sportska guud ahaan bahda sportska dalkan uga tacsiyeynaynaa meel walba ay joogaan guda iyo dibadba waxaan leenahay inaa lillaa wainaa ilayhi raajicuun inaa lillaa wainaa ilayhi raajicuun idinkuna waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1-1 afar gees